shirkadda leerka siisa magaalada Burco ee Heeko oo bulshada uga faa'iideynaysa ka qaybgalka carwada sagaalada ee ganacsiga Somaliland ayaa waxay bulshada u sameysay qiimo dhimis ballaaran taasoo ku aadan korontada ay shirkaddu bixiso waxaana habka ay shirkaddu uga qaybgalayso carwada ka warbixiyay Cali Ciige Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Heeko xaruntii aanu ku yeelanay carwo ganacsiyeedkii sagaalad ee Somaliland oo maanta ka dhacaysa xarunta caasimadda gobolka Togdheer ee Burco modbaa nagala soo qayb gashay waxaana anagu maanta dadweynaha ugu bushaareynaynaa oo u sheegaynaa in aanu qiimo dhimis u samaynay 200% lacagta dadka ku maqan ku jirta deynta ama dhaatada ugu jirta bishan hadda socota wixii ka horeeya wixii lacag ay ku taagan tahay 200% diskoon aan siinaynaa diiwaangelinta iyaduna waa free qofkii maanta dab xidhanaya muddada 17 carwada socoto iyadana waxa weeye waa free weeye saasaan dadweynaha u sheegaynaa goobtuna waa goobta insha allah saasaynu wada soconaynaa Burco iyo xarunta Heeko ay ku leedahay carwo ganacsiyeedka Heeko annagu Heekaanu ka tirsanay shirkadda Heeko ayaanu waxay soo bandhigtay baanu ka midna waxay soo bandhigaysaa baanu arkayna waxay soo bandhigaysaa waa shirkadda qudhay magaalada dadka leerka kaa qabtirtay u iftiimisay layd la'aani waa nolol la'aani layd la'aani waa nolol la'aani sidaa darteed shirkadda Heeko waxay soo bandhigaysaa dadweynaheeda layd qiimo jabana laydkii ay doonayeen layd aan kala gool ahayn waxaan ugu bishaareynaynaa ay ugu bishaareynaa shirkadda Heeko inay u soo bandhigayso adeeggeedii ugu hufnaa ee dhinaca laydka. Shirkadda Heeko ayaa shirkadda ugu weyn ee korontada siisa magaalada Burco ayaa waxay qiimo dhimis ballaaran ugu talagashay ka faa'iideysiga carwada ganacsiga sagaalada ee Somaliland. Waa Sidaam Maxamed Xasan, Som News TV, Burco. PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Appka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho appka PC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.